malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Kalamirtay e maane say marki karsula. Kalamirtay e maane say marki karsula. Wamisbahi kahisu manka. Umahine mugdigi kamayday. Wamisbahi kahisu manka. Umahine mugdigi kamayday. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومعلن مختار أو موسى حسن معلن عاول ودين تادهين دونا مادة بيولوجيكا عشرة هراء نصور دقاني وحيكو ساب سنايم بيولوجيكا الملكيوليس مات عشر كنوح نغن دونا Water and Inorganic Ions برنامج كاد نغلا سعطان وحوية برنامج كبرو تيفيقا يرهدي هرقيسة وحانش على عشرة هراء نصفي عن سلسوة قادرني إما كان إسلاحان غاد ونكسن waxa aynu dhiganayna maanta water and inorganic ions sida idin ka muuqata shaashada water and inorganic ions waxaad ka eegaysaan page-ka 444 water aynu maanta qaadanayna inorganic ma ino dambeyn doonaan waxa kale aanu si raacin doona enzymes-ka sida aynu ognahay biyuhu waa nolosha koowaad waayo noolaha oo dhan dhammaantood jirkoogu wuxuu ka kooban yahay 77% biyo sida inoo muuqata in human tissues noodka bani aadamka the percentage of water ranges from wuxuu ka soo bilaabmayaa 70% jirkoogu wuxuu ka sameysan yahay 20% in pons lafaha waxaa laga helayaa 72% in biyo to 85% in brain cells unugyada maskaxdana waxaa laga helayaa 85% biyo About 70% of our total body weight is water. Boqolkiiba 70 jirkeenu waa biyo. Without water, biyo la'aan, life would not exist in the planet. Nolol ka jiri mayso adduunka. Waayo waxaynu ognahay maadaama jirkeenu 70% ka samaysan yahay biyo, noloshii waxay noqonaysaa biyo. Biyo la'aan marka nolol jiri mayso, maadaama ay yihiin shayga ugu badan oo ka samaysan yahay jirka noolo. waxaynu qaadanaynaa marka functions of water biyo aan shaqada ay biyuhu qabtaan noolaha number 1 all biological reactions take place in the presence of water dhammaan falgalada kiimikaad ee noolaha waxay dhacaan hadii ay jiraan biyo biyo la'aan dhammaan falgalada kiimikaad ee noolaha ka dhaca ma dhici karaan water is important for photosynthesis biyuhu waxay muhiim u yihiin cunto samaysanka dhirta waa qurb ka mid ah marka ay dhirtu cuntada samaysanayso in la helo biyo inse la dhirtu samaysato marka cunto marka biyuhu muhiim bay u yihiin cunto samaysanka dhirta qodobka saddexaad water regulates your body temperature biyuhu waxay maamulaan falgalka biyuhu waxay maamulaan heerkulka jirkeena biyuhu waxay leeyihiin high specific heat capacity muqaadasho badan oo diirimaad taasoo marka sheegaysa in jirka bani aadamka ama jirka nooluhu aanu temperature-kiisu si dhayal isu bedeli karin taas markaa waxay sheegaysaa in heerkulka jirkeena uu yahay mid aan isbedelaynin hadii uu isbedelana wax yar bis bedeli kara taana waxaa ka horta ku sameynaya biyaha badan ee jirkeenu ka sameysan yahay sida daraadeed water regulates your body temperature biyuhu waxay kala ilaaliyaan lafaha jirkeena oo ay subkaan Water keeps your joints nice. Waxay ka dhigaan biyo xubnaha jirkeena qaar fiican aan lubricated oo subkan oo aan isxuqaynin marka aynu dhaqaajineyno xubnaha jirkeena. Water transports nutrients and oxygen throughout your body. Biyo waxay qaadaan walxaha nafaqada ee jirkeena oo meel ay ka qaadaan kadibna ay geeyaan meel kale. Waxay qaadi karaan oo ku milmi karta oxygen-ti oo jirka oo dhan ay ku baahin karaan. dhiiga jirkeenu ku wareegaya waxaa sidaa waa biyo taa macnaheedu waxa weeye biyihii shaybay meel ka qaadaan kadibna meel kale ayay geeyaan sidaa daraadeed waxaa loo yaqaanaa water is transport medium aquatic organisms live in water waxaa jira noole ay biyuhu u yihiin deegaan
aan sida badda oo kale waxaa ku noolyaal fara badan oo biyaha ku nool. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa inay biyihii deegaan u noqonayaan sida innaga berigu u deegaan inoogu yahay aynu ku noolaan karno. Marka biyihii waxay siinayaan deegaan ay ku noolaan karaan wixii ku nool badda gudaheeda ama biyaha gudihiisa, biyaha gudahooda. Oxygen we breathe in comes from the water. Oxygen-ta aynu nuugnaa waxay ka soo baxdaa ama ka timaadaa biyaha. Dhirtu markay cuntada samaysanayso, biyaha dhirta ku jira ilaa iska cadceedda ku dhaca ayaa kala jebiya, kadibna wuxuu kala jebiyaa oxygen iyo hydrogen. Oxygen-tu qashin ahaan bay dhirta uga soo baxdaa, taasaynu inaguna qaadanaa kadibna aynu nuugnaa oo chemical reactions-ka jirkeena ka dhacaya ay muhiim u tahay si aynu herno tamar. Marka oxygen-ta aynu nuugaynaa waxay ka soo baxdaa biyaha. Halkan waxaynu ku soo koobnay dhammaan shaqooyinka ay qabtaan biyuhu. Waxaynu soo sheegnay all biological reactions take place in the presence of water. Water is important and for photosynthesis. Water regulates your body's temperature. Water keeps your joints nice and lubricated. Water transports nutrients and oxygen throughout your body. Aquatic organisms live in water. Oxygen we breathe in comes from the water. Waxay noo raaca biyuhu waxay leeyihiin hydrogen bonds biyaha isku xajinaya. Hydrogen bonds form between water molecules. Biyuhu waxay leeyihiin hydrogen bono isku xajinaya biyaha. Laba kastoo biyuhu isbarbar yaala waxaa isku soo jiidaya dabar la yaqaan hydrogen bonds. Shayada isku nooca aysa soo jiita sida biyaha kale waxaa loo yaqaanaa cohesion. Casharkeena waxay noogu muuqataa kelmadda cohesion. Water molecules have a strong tendency to stick to one another. Biyuhu waxay leeyihiin xoog isa soo jiidasho oo midba midka kale uu qabsanayo, a property known as cohesion. Xaaladaasoo la yaqaano cohesion. Cohesion means similar molecules attracting together. Waa laba shay oo isu nooca oo isa soo jiidanaya. This is due to the hydrogen bonds among the water molecules. Tani markaa waxay sheegaysaa biyaha waxaa isku xajinaya hydrogen bono isku soo jiidaya oo isku haya biyaha. Waxaa jirta kelmad kale oo la yaqaano adhesion. Biyaha waxay soo jiidan karaan shay iyaga aan la mid ahayn. Laba qurub oo kala nooca oo isoo jiidanaya waxaa la yaqaanaa adhesion, kuwa isku nooca isoo jiidanaya waxaa la yaqaanaa cohesion. Marka biyaha waxay soo jiidan karaan shay kale oo la yaqaano markaa habka ay soo jiidanayaan adhesion. Water molecules also display adhesion. Waxay muujin karaan kelmadda loo yaqaano adhesion oo macnaheedu yahay inay soo jiidan karaan shay kale. Waa the ability to stick and to many other kinds of substances. Waa awoodda ay isku qabsanayaan shay kale oo aan biyo ahayn. i.e. tusaale ahaan, the adhesive forces explain how water makes things wet. Kelmadda adhesive forces, xoogga soo jiidashada shay aanay biyuhu isu nooc ahayn ama shay kale oo biyaha soo jiidanayaan, waa sababta sheegaysa inay biyuhu shay qoyaan. Haddii aad aragto meel qoyan, macnaheedu waxa weeye meesha qoyan waxa ka dul qoyan waa biyo. Biyuhuna waxay haystaan oo ay ku dhigsan yihiin shayga ay dul fadhiyaan. Markaa qoynta shaygu ay biyuhu qoynayaan, biyaha waxay haystaan walax kale oo aan biyo ahayn. Qoyankaasi markaa wuxuu sheegayaa inay soo jiidanayaan biyaha shay kale. Kelmadaas markaa loo yaqaano adhesion. Halka waxay noo muuqdaa sawir water molecules attracting with one another. Biyihii oo soo jiidanaya. Oxygen-ta muuqaalka la noogu sameeyay waa casaan. Hydrogen-tuna waa cadaan. Oxygen-tu waxay leedahay negatively charged. Hydrogen-tuna waa positively charged. Markastoo isku soo dhawaadaan, negative-ka hydrogen-ta iyo positive-ka hydrogen-tu way soo jiidanayaan. Isa soo jiidashada dabarka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa hydrogen bonds. Water molecules attracting with one another is called cohesion. If the water attracts with other substances, and they are called adhesion. Waxa kale oo aynu dhigan doonaa maanta sheyga loo yaqaano surface tension of water. Biyuhu marka ay weel ku jiraan ama ay meel fadhiyaan, dabarada hydrogen bondska soo jiidanaya waxay sameeyaan wax la yaqaano surface tension. Surface tension hadaba waa maxay?
waa geegsanaan ama dabarada hydrogen bondiska biyaha isku haya oo soo jiidana sameynaya xoog iska caabiyaya sheyada fudud in biyaha ay dul fadhiisan karaan oo aanay degin. Hydrogen bonding between water molecules is responsible for waxay mas-uul ka yihiin the surface tension inay samaysmaan geegsanaan ama shabag sidii dabarada sidii shabag oo kale ah oo ishaysta oo biyaha ka dul samaysmaya. The surface tension of water resists. Dabarada biyaha ay sameynayaan hydrogen bondiska ah ee sameynaya xoogga inay iska caabiyaan shay inay biyaha dul fadhiisan karaan waxay iska caabinayaan of small organisms not to sink, shayada yaryar ee fudud inaanay degin. Which causes water stridus, taasoo keenaysa nooleyaasha yarada cayayaanka sida kaneecada oo kale iyo wixii la miisaana ama iyada la mid ah can walk on the water as sham blow, biyaha way dul socon karaan. Waxaa hadaba iska caabinaya waa maxay? Hydrogen bondnada biyaha isku haya markay iswada qabsadaan sida shabagga kubadda cagta goolka shabagga uu leeyahay oo kale ayay sameynayaan. taas marka waxay keenaysaa xoogga yar markay isbiirsadaan dabarada hydrogen bondiska ay sameynayaan waxay sameynayaan xoog badan oo iska caabiya noolihii inaanu degin. Waxaa noo muuqda sawir muujinaya laba noole oo dul fadhiya biyo, degi maayaan. Maxaa iska caabiyaya? Waa hydrogen bondnadii oo sameynaya markay isbiirbiirsadeen xoog sidii shabag oo kale noqonaya kadibna iska caabinaya noolayaasha fudud inaanay degin. Geegsanaanta isaga caabinaya noolahaas inaanu degin iyo xoogaa isbiirsaday ee soo saaraya astaanta noocana waxaa loo yaqaanaa surface tension. Properties of water, astaamaha ay biyuhu leeyihiin. Waxaynu eegi doonaa markaa astaamaha ay biyuhu leeyihiin oo halkan khadka cas lagu muujiyey. Properties of water include waxaa ka mid ah high specific heat capacity, biyihii waxay leeyihiin muqaadasho kulayl oo fara badan, biyuhu dheelna uma qaboobaan, dhayalna uma kululaadaan. Iminka biyo iyo saliid haddii dabka aynu wada saarno, saliiddu hore u kululaanaysaa laakiin biyuhu hore u kululaan maayaan. Taas waxay sheegaysaa inay biyuhu muqaadasho badan oo kulayl leeyihiin. Astaamaha kale biyuhu ay leeyihiin waxaa ka mid ah cohesion, biyuhu way soo jiitaan. Waxay soo jiidana waa dabaradii hydrogen bondiska aynu soo sheegnay. Waxaa kaloo astaamaha ay biyuhu leeyihiin ka mid ah adhesion, in walax aan biyo ahayn biyuhu ay soo jiidan karaan. Astaamaha kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah solid water is less dense than it is liquid water, biyaha adkaha ahay way ka fudud yihiin kuwa dareeraha. Taasi markaa waa astaan u gaar ah biyaha. Shayada kale oo dhan, in it is solid state is more dense than their liquid state. Astaamaha waxyaalaha kale oo dhan adkahoogu ka culus yahay dareerahooga, laakiin biyuhu waxay leeyihiin unusual property that is different from that, oo taas ka duwan. Solid water is less dense than it is liquid water, biyaha adkahooga oo barafka ahi wuu ka fudud yahay dareerihii, kadibna barafku wuxuu dul sabeeyaa biyaha dareeraha. Astaamaha kale biyuhu leeyihiin waxaa ka mid noqon doona biyuhu inay yihiin milo caalamiya, biyuhu waa universal solvent, milo caalamiya wey. Biyuhu inta shay ee mili karaan dareero kale oo mili karaa ma jiro. Halkaa waxaa inoogu jooga biyihii, kadibna waxaynu bilaabi doonaa iminka casharkeenna organic ions and their functions. Curiyayaasha noolaha jirkooga laga helo iyo shaqooyinka ay qabtaan. Number one, organic ions play vital role in living organisms. Organic ionsku door muhiima ayay ka ciyaaraan shaqooyinka noolaha. They take part in metabolic reactions in the body, falgalada kiimikeed ee jirkeena ka dhacaya ayay ka qayb qaataan. For example, tusaale ahaan calcium ions shaqooyinka qabata maxaa ka mid ah transmitting neurofibrils, dambaalka dareenka ayay gudbisaa. Dambaal macnaheedu waa maxay? Waa signaliska dhex mara unugyada jirkeenna, unugyada dareenka ee jirkeenna, kadibna signalkaasi inuu dhex mari karo, uu dhex carari karo ama dhex socon karo unugyada dareenka waxaa sabab u noqonaysa oo hawshaa qabanaysa oo gudbinaysa. Calcium ions ayaa ka mid a waxyaalaha gudbinaya. Shaqooyinka kale ay qabato calcium ions waxaa ka mid ah contract muscles, isku soo ururka muruqyada ayay ka qayb qaadataa. Shaqo kaleoo ay qabato calcium ions waxaa ka mid ah work as a cofactor, waxay u shaqaysaa insaym caawiye. Insaymiska dheecaamada jirkeena shaqooyinka ay qabanayaan
ayay caawisaa. Waxaa jira enzymes fara badan oo calcium la'aan aan shaqayn karin. Marka calcium-tii marka la helo ayuu enzymkii shaqo geliya. That means cofactor waxay caawineysaa enzymkii si uu shaqadiisa u qabsado. Calcium-tu waxa kale oo noo qabanaysaa jirkeenna take part blood clotting, xinjirowga dhiigga ayaa ka qayb qaadanaysa. Haddii nabar inagu dhaco, meeshii dhiiggu ka soo yaacayay way xinjiroobaysaa. Xinjir bay yeelanaysaa si dhiiggiisu taago. Markaa xinjirowga dhiigga ayaa ka qayb qaadanaysaa. Waxa kale oo inoo qabanaysaa calcium ions-ki used for proper pump formation. Waxay sameynaysaa oo ay adkaan ku soo kordhinaysaa lafaha jirkeenna. Taasi waxa weeye shaqooyinka ay qabato calcium ions. Sodium ions maxay jirkeenna u qabanaysaa transmit neurofilament blasts and long neurons. Waxay iyaduna gudbisaa dhambaalka dareenka oo sida uu dheer yahay unugyada dareenku ayay u raacinaysaa dareenkii signalkii dhexmaray. Enable reabsorption of water by the kidneys. Waxay inoo suurta gelisaa inay keliyihii biyihii kaadi laga dhigayo qayb ka mid a jirka dib ugu soo celiyaan ayay sodium ions-ki sabab noqonayaan. Potassium ions transmit neurofilament blasts and long neurons. Iyaduna waxay gudbinaysaa dhambaalka dareenka oo ay qayb ka tahay sidii labada ion ee kaleba ay u gudbinayeen si la mid a iyaduna gudbinaysaa. Control territory of the guard cells waxay maamushaa dibirsanaanta unugyada ay leeyihiin guard cells-ka loo yaqaana maamula afafka dhegta caleena ay leedahay. Guard cells means waa unugyo maamula daloolka loo yaqaana istoomaataha ee dhegta caleena ay leedahay. And thus the opening and closing of stomata waxaa kale maamulaysaa istoomaataha ama daloolada yarere dhegta caleena ay leeyihiin inay mar xidhmaan inay furmaan waxaa sabab noqoto oo sabab noqonaysa oo maamulaysa potassium ions. Magnesium ions idana shaqooyinka qabanaysa waxaa ka mid a make chlorophyll. Cagaarka dhirta ayay samaynaysaa oo ay qayb muhiima ka tahay. Act as coenzyme waxay u shaqaynaysaa enzyme caawiye sidii calcium ionsku ay u caawineen enzymeska si lamid a iyaduna waxay caawinaysaa enzymeska kadibna waa coenzyme. Chloride ions iyaguna jirkeenna waxa u qabanayaan enable reabsorption of water by the kidneys. Waxay suurtagelinayaan in biyihii kaadi ahaanta loo saarayay qayb ka mid a ay keliyuhu jirka dib ugu soo celiyaan. They also help to balance the positive charge of cations such as sodium and potassium ions within and around cells. Waxay naga caawiyaan inay isu miisaamaan walxaha positively chargerka iyo kuwa negativeska in ay dusha sare unuga iyo gudaha hoose balansi noqdaan oo ay isku miisaanmaan. Nitrate ions are important for making amino acids. Waxaa loo isticmaalaa nitrate ions-ka in laga sameeyo amino acids-ka. Nucleic acids, DNA-di RNA-da ayaa loo isticmaalaa iyagana laga samayn karo sidoo kale. And ATP, waxaa kaloo laga samayn karaa ATP oo ah adenosine triphosphate oo ah tamarta ay jirkeenu isticmaalaan qurubka sida oo ah energy carrier molecule. Maxay qabanaysaa nitrate ions? Waxay muhiim u tahay samaynta amino acids-ka oo proteina, nucleic acids, DNA iyo RNA samayntooda, and ATP iyo in la sameeyo adenosine triphosphate oo ah electron and energy carrier molecule. Phosphate ions maxay iguna jirkeenna u qabanayaan ama jirka noolaha u qabanayaan are used for making nucleotides. Waxaa laga sameynayaa nucleotides including ATP. Waxaa kaloo laga sameynayaa ATP-da oo ay qayb ka tahay. With calcium, haddii calcium lagu daro they form, waxay sameynayaan calcium phosphate that gives bones their strength, taasoo siinaysa lafaha adkaan iyo xoog. Iron ions maxay qabanayaan iyaguna transport in the red blood cells. Waxay transport oxygen in the red blood cells. Halkaa waxaa ka maqan transport oxygen in the red blood cells. Waxaan ku dari doonaa halkaa oxygen oo ka maqan iminka. Marka iron ion waxay qaadaa oxygen-ta ku jirta and transport oxygen in the red blood cells. Oxygen-tii ayay qaadaysaa waxayna ku jirtaa red blood cells-ka oo ay ku jirtay hemoglobin. Review questions. Waxaa lanaga rabaa inaynu ka soo shaqeyno su'aalahan inoo daba yaalla casharkeenna. Why does water form hydrogen bonds? Maxay biyuhu u sameeyaan hydrogen bonds?
waxaanu soo sharaxnay hydrogen bondisku faa'iidooyinka ay u leeyihiin biyaha iyo sababta ay uga dhex samaysmayaan sababta ay u samaysmaan markaa maxay tahay What are some properties of water that result from hydrogen bonding? Waa maxay astaamaha ay biyuhu leeyihiin ee sababa ama soo saaraya hydrogen bondiska? How do these properties contribute to the role of water as an essential component of organisms? Sidee ayay astaantani u soo saaraysaa arrin aad muhiim ugu ah ama shaqada ay biyuhu qabanayaan noolaha? How do these properties contribute to the role of water? Sidee bay astaantani uga qayb qaadanaysaa shaqada ay biyuhu qabanayaan as an essential component of organisms, inay biyuhu noqdaan walax aad muhiim ugu ah noolaha? How can weak forces, sidee ayay dabarada daciifka ah sida hydrogen bonds have significant effects in organisms, ay ugu yeelanayaan astaan aad muhiim ugu ah noolaha? Halkaa waxay noogu joogaa casharkeennii aynu dhiganaynay oo ahaa water and inorganic ions, biyihii iyo inorganic ions. Haddii aynu soo koobno casharkii aynu soo dhiganay, wuxuu ku saabsanaa biyaha, shaqada ay qabtaan, iyo astaamaha ay leeyihiin, iyo inorganic ionsku shaqooyinka u qabtaan jirkeenna. Halkaa waxay noogu joogaa casharkeenna ahaa water and inorganic ions. Nagas waxay noogu xigi doonaa insaymiskii. Insaymisku haddaba waa maxay? Waa dheecaamo. Insaymisku waa biological catalyst, waa fal dedejiye. Insaymis are biological catalyst, waa fal dedejiye, because they speed up a chemical reaction. Waxay dedejiyaan falgal kemikeed. And do not change themselves at the end of the reaction. Waa isla midna uu is raacayaan. Kadibna takalama baan tan haysta lama raacay doona. Maxay hadhay? 3 daqiiqo. Waxaynu sameynaynaa casharkeenna aynu soo dhiganay ayaan ku sameynaynaa soo koobis water and inorganic ions. Biyihii iyo inorganic ionskii waxaynu sharaxnay guud ahaan biyuhu inay 70% jirkeennu ka kooban yahay. Waxa kalenu soo sheegnay shaqooyinka biyuhu ay qabtaan oo ahaa inay biyuhu dhammaan falgalada kiimikada jirkeenna ka dhacayaan in biyo ama ay u baahan yihiin biyo. Biyuhu inay muhiim yihiin photosynthesiska, biyuhu inay maamulaan heerkulka jirkeenna, biyuhu inay muhiim yihiin kala goysyada jirkeenna ama xubnaha jirkeenna subkaana si aanay suxuqin, biyuhu inay qaadaan nafaqadii iyo oxygen-tii oo jirka oo dhan ay gaadhsiinayaan, biyuhu inay muhiim yihiin noolaha badda ku nool, biyuhu in ay inoo soo saaraan oxygen-ta aynu soo nuugayno. Waxa kale aynu soo dhiganay, aynu soo sheegnay in biyuhu ay leeyihiin hydrogen bonds iyaga u dhexeeya. Astaanta markaa biyuhu ay soo jiidanayaan ama walxa isumid ay soo jiidan waxa loo yaqaanaa adhesion. Biyuhu waxay soo jiidan karaan walax aan biyo ahayn. Astaantaasna waxa loo yaqaanaa hydrogen bonds. Waxay sameynayaan hydrogen bonds waxay ka dhex samaysmayaan biyaha. Biyo isumid markay soo jiidan waxa loo yaqaanaa cohesion. Biyuhu markay soo jiidan walax aan biyo ahayn waxa loo yaqaanaa adhesion. Sawirka halka inoo yaalla waxa inoo muujinayaa positive iyo negative markay soo dhawaadaan inay soo jiidanayaan dabarkaana loo yaqaana hydrogen bonds. Biyuhu waxay sameeyaan dusha sare geegsanaan ay iska caabiyayaan walxaha fudfudud oo dhan, taasoo la yaqaana surface tension. Kadibna noolaha yar halka inoogu sawiran inaanu degaynin, taasoo ay hydrogen bondska biyuhu ay sameynayeen ayaa shabag sameynaya iska caabiyaya si aanay u degin. Astaamaha biyaha waxaa ka mid ah inay biyuhu leeyihiin muqaadasho fara badan oo diirimaad, inay biyuhu soo jiitaan shay kale oo la yaqaana adhesion, inay biyaha adkahow ka fudud yihiin dareerahooga. Waxa kale aynu soo sharaxnay oo halkan ku sheeganay inorganic ions iyo shaqada ay qabtaan. Calcium ions dhambaalka dareenka way gudbisaa, murqada way isku soo ururisaa, insaymiska ayay caawisaa, xinjiriga dhiigga ayay caawisaa,
waxa kale caawisaa lafihii inay samaysmaan oo ay adkaadaan. Sodium ions waxay naga caawinaysaa dhanbaalka dareenka gudbinaysaa. waxa kale la suurto gelinaysaa inay biyihii kaadida laga dhigayay kaliyaho qayb ka mid ah ay jirka dib ugu soo celiyaan. Potassium ions waxay gudbinaysaa dhanbaalka dareenka, waxay maamulaysaa debirsanaanta guard celliska, waxa kale maamulaysaa sida daraaddeed isku furnaanta iyo xidhnaansha stomata. Magnesium ions waxay muhiim yihiin cagaarka dhirta, waxa kale caawinaysaa insaymiski. Colorant ions waxay muhiim yihiin inay soo absorb gareeyaan biyihii kaadilaga qayb ka mid soo absorb gareeyaan, waxa kale naga caawinayaan inay dusha sare iyo gudaha hoose positive iyo negative isku miisaamaan. Nitrate ions waxay naga caawinayaan inay amino acids laga sameeyo jirka, in amino acids la sameeyo, in nucleic acids laga sameeyo, in ATP la sameeyo. Phosphate ions waxay naga caawinayaan in la sameeyo nucleotides oo DNA RNA laga sameeyo, ATP la sameeyo. Calcium marka lagu darana lafaha ayay adkaan siinayaan. Iron ions waxay qaadaysaa oxygen-ta ku jirta red blood cells-ka. Halkaa waxay noogu xiga markaa review questions oo aad ka soo shaqayn doontaan. Casharkeennii water and inorganic ions wuxuu noogu joogaa halkaa. Inta xiisadan xiisad la mid ah aynu ku kulmi doono waa Macalin Cawil oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullah. Maydhay